een waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo runtii kaalin weyn ka qaadatay dib u heshiisiintan taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaraddeena arrimaha gudaha oo howl badan ka qabatay hawshan dib u heshiisiinta. Maantana munaasabadan qurxoon isugu kaa yeertay si aan kulligeen markhaati uga ahanno dib u heshiisiinta taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dib u heshiisiintan. Dib u heshiisiintan runtii waxay soo socotay muddo laga soo bilaabo Cali Masaarkii oo aan casumay Sheekh Shaakir iyo nidaamkiisii iyo xukunkiisii aan casumay oo aan ka bilownay halkaas dib u heshiisiinta ilaa maalintaas ilaa hadda waxay ahayd wax socday ahayd. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka markhaati furo ahlu sunna waljamiica runtii waxay ahayd mar walba in loo mahadceliyo. Not kaliya ma aha heshiiskaanay qaateen kaliya ma aha, runtii waxay gaarsiiyeen qolooyinkan nabadiidka ah oo nala dagaalaya inay dareemaan inay dhiman karaan, inay dhaawacmi karaan ka hor maysan ogeyn. Maalintaas baqdintii ku bilaabatay ilaa hadda waa socotaa, maxaa yeelay waxay kula dagaalayeen caqiidu iyo kula dagaalayeen ilaa haddana gobolada dhexe u dhawaan la'yihiin, ilaa hadda u dhawaan la'yihiin. Marka waxay tahay mar walbaba inaan xusunaano dadaalkii iyo dagaalkii ay la galeen qolooyinkaas nabadiidka ah ayna uga adkaadeen. Waa ku mahadsan tihiin, haddana waa ku mahadsan tihiin inaad qaateen heshiis oo aad tanaasusheen. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyne xaaf oo suu sheegay isaga kali weyn ninka wax bixiyey, inkastoo iyagu naftigooda ahlu sunna ay nidaam wanaagsan ay haysteen oo u shaqeynayay, laakiin ninka awooddiisii qeybiyey waa isaga, ee ma aha madaxweyne ku-xigeenka, ma aha guddoomiyaha baarlamaanka, ma aha. Marka saas in la ogaadaa loo baahan yahay, waana qayb ka mid a tanaasulka, iyadoo la rabo inay gaarto meel ka sii wanaagsan muddo yar ka bacdi ama laba sano ka bacdi ama afar sano ka bacdi inay tagto meel ka wanaagsan. Waad og tihiin dib u heshiisiintii laisugu tegay 2009 Jabuuti ee labada baarlamaan laisugu daray waxay keentay hadda inay keento dowlad aan ku meel gaar ahayn oo dowlad barmanenti ah oo ay dadka shacabka ay doortaan. Taasna haddaysan halkaas ka bilaaban lahayn, meesha aan hadda joogno maynan gaarnin. Marka insha allah waxaan rajaynayaa 3-4 sano ka bacdi inay runtii dadka reer galmudug ay ka helaan waxay u aayaan oo runtii mustaqbal wanaagsana. Laakiin su-aashu waxay tahay oo isweydiin leh hirgelinteeda, annagu hadda meeshaan markhaati yaan ka nahay kulligeen, waana la saxiixnay inay dhaqan gasho, laakiin iyagaa laga rabaa iyo shacabka reer galmudug inay hirgeliyaan dib u heshiisiinta oo ay ka hormariyaan danta guud, ay ka hormariyaan wax walba, ay ka hormariyaan bacdamaa madaxdoodii ay diyaar u ahaa, ay diyaar u yihiin, ayna muujiyeen xilkasnimo iyo tanaasul. Waxaa la rabaa xildhibaanada laftigood inay muujiyaan tanaasul iyo xilkasnimo, golaha wasiirada hadda joogana waxaa la rabaa saas oo kale inay muujiyaan, shacabkana waxaa laga rabaa inay iyaga laftigood tanaasul ay muujiyaan. Taas waxay keenaysaa marka in uu dhaqan galo hirgelinta dib u heshiisiinta. Gobolkan waa gobollada ugu dambeeya oo runtii dhibaataysan oo abaaruhu ay haligaan oo wax soo saar badan aan lahayn weeye. Marka si wax soo saar iyo nolol loo gaarsiiyo waa in nabad la helo. Nabaduna maanta meeshaasay ka bilaabatay, aad arkaysaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in dib u heshiisiintan ama heshiiskan uu dhaqan galo oo qof walba uu u qaato wax wanaagsan oo mustaqbal fiican leh, oo aanan cid gaara aysan wax ku waayeen, oo dadka reer galmudug kulligood ay ka faa'iidayaan insha allah haddii ilaah yiraahdo. Annaga qaybteenna dowlad ahaan diyaar waxaan u nahay inaan xoojinno oo aan adkeenno oo aan hirgelinno oo qof alla qofkii carqaladeenahay dib u heshiisiintan aan nidhaahno walaalayaalow suga, dadkaan muddo dheer ay dagaalayeen, khilaafka muddo dheer ayuu jiray, cadow weyn yaana haysta,
waxa loo baahan yahay dadku inay u midoobaan cadawga shabaab inay u midoobaan oo wax alla dhex wax alla wax alla wixii dhexdeena ah aan xalino oo ay u horeeyso inaan sameysano dowlad aan isku raacsanahay oo kulligeen aan qayb ka wada nahay insha Allahna tan waa hirgelaysa annagana waxa uu diinnaa duulaa yiraahdo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.